tirada dadka adduunka u dhimanaya xanuunka coronavirus ayaa dhaaftay 1 milyan, sida ay soo tabistay cilmi baarayaashu, iyadoo gobollo badan weli laga soo sheegayo tiradu inay sii kordhayso kiisas cusubna laga helayo. Ururka kaydinta ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins oo ku aadan saameynta fayraska corona waxay muujinaysaa in dadka ku dhintay wadamada Maraykanka, Brasil iyo hindiya ay kala bedh yihiin wadarta guud. Wadaradan ayaa ka digay in tirada dhabta ay ugu badan tahay inaan weli la diiwaangelin. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay xaalad cakiran iyo natiijo xumo oo dunida soo wajahday. Hadda waa inaan weligeen aanan iska indha tirin guud ahaan sida ay xaaladda dunidu u socoto, waa inaan calool adeegnaa, ayuu yidhi fariin uu kusoo duubay muuqaalkiisa gaarka. Waxay ahaayeen aabayaal, hooyooyin, xaas, rag, walaalo iyo asxaab shaka wadaag ahayn, waana xanuun daran, ayuu intaasi ku daray. Cudurkani fiditaankani ayaa imanaya ku dhawaa 10 bilood kadib markii coronavirus la timintiisii ugu horreysay kasoo baaday magaalada Wuhan oo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha. Aniguse waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal. Bishii oo dhan $7 oo keliya, oo keliya, oo keliya. ku darso fariin kasto oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa telesom.